wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadda ee hadda hoggaanka u haya saaxadda siyaasadda ee dalka ay ka baydheen hannaankii dimuqraadiyadda isla markaana ay qaadeen dhibihii qabyaaladda. Dalishana waxaa ka mid ah waddankeenii axsaabta jirtaa had iyo jeer waxaa aad moodaa in laga baydhay nidaamkeenii hore ee ahaa dimuqraadiyadda in laga baydhay oo hab qabyaaladeed waxaan arkay shalayto Faysal Cali Waraabo ka cabanaya anigii ciriyaala noo arkin markaan stageka soo wada taagan inuu Muuse la ficiltamayno yaala noo arkin qabyaalad waxa isweydiina marka hore haddii labadan isku reeriyihiin ay doonayaan inay soo baxaan oo isku qoys yihiin dee labadan isku qoys ma soo baxaan marka horeba waxay ahayd in dee ay isu daystaan oo hadday tartamayaan intay maamulba dee odhan lahaayeen waa lana boobay iyo waa lanaga badiyey iyo waa lanaga muxuu ahay caynkan dee marka ugu horsorta iyaga isboobayay oo iyaga isqeybiyey marka dee haddii laba nin oo ilmaadood meesha taagan la arko waa laga yaabay dadku yidhaahdo waa horta labada nin qaylinaya un kelidood maxay ahaayeen. Mustar Waran Cadde ayaa waxa uu dhinaca kale wax laga xumaado oo ku tilmaamay siyaasiyiin uu sheegay inay dalbadeen in hoggaanka xisbiga kulmiyo lagu soo wareejiyo. Xagga kale waxaad arkaysaa nin halka siyaasi oo halkaa taagan oo leh xisbi hebel halaygu wareejiyo waa nin halkaa dhaafinayn wardi halaygu wareejiyo maahe xisbi waa xisbi qaran waa xisbi madowda leedahay cid gaari ma leh waxaa tiraa waan u tartamaya oo waxaan ahay muxuu ahay nin musharaxa baanay laakiin aad tiraahdo inay kaaga dhigto halaygu wareejiyo dee waxaa jooga dad fara badan oo ciidaa ka badan oo muxuu ahay ah musharaxiin oo xisbiyada ama kulmiya ahaado ama wadani ha ahaado ama wacdahay u taagan marka runtii waxa weeyaan haddii aanay siyaasadda ay ku socdaan xisbiyadu aanay wax ka bedelin dhinaca qabyaaladda u badan arrinteennu waxay noqonaysaa arrin hooyo igu noqon. Dhinaca kalena wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka inay ilaaliyeen heshiiskii ay dhowaan ay kala saxeedeen ee lagu soo afjaray khilaafkii dhinaca doorashooyinka. Doorashooyinka muddo dheer imika waxaa murabaa ka jiray buugbaa ka jiray arrintaas way nagu rafatay marka runtii dee dalkana wuxuu u baahan yahay nidaamkeenu qaadanay baa ku dhisan in laisdoorto oo aanu waqtigu inaga lumin marka runtii mar haddii la heshiiyey oo lagu heshiiyey inay muxuu ahaayeen doorashadii la qabto qoladii mucaaradka in la afgartay anigu waan soo dhaweynayaa si ay inoogu qabsoonto doorashooyinku waan soo dhaweynayaa in muxuu ahaay lagu heshiiyey waxaan usoo jeedinayaa khaasatan horta qoladii mucaaradka waxaan usoo jeedinayaa taa maanta ay aqbaleen inaanay hadar hadal dambe. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Aerial TV Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.